قدومي كحجين كا دجمد عال واق قبل كا جذو بشار حسن دقنية أي وحى وشجي إن دجمد عال واق قبل كا سيجران عروسية كه استدنا عأمنجا وحون الشجي إن حل جان أيسن كوسجنين إذا ما كتر سن كوا جبلان يسدو كله كوا دولة فدرال كصوماليا waxa uu sheegay in degmada ay kaabiga u saaran tahay in ay la wareegaan dagaalyahanada ururka al-shabaab isagoo ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland in ciidamada halkaasii ay u soo diraan si loo xaqiijiyo amniga cel waaq ayaa iminka waxa ay wajahaysaa sida uu tilmaamay xaalad qalqal oo dhinaca amniga ah waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si degdeg ah ciidamada halkaasii ay u soo gaaraan ma jira qowlaga darawista oo Jubaland oo degmada joogay 12 sano moogiye iyo kuwan aad mista moogiye ma joogan wax federaal iyo Jubaland kale ma joogto baya ta culaysho way iska jiraan kulay degmada ku dhulkay joogan mar hadii qaybti kale oo maartay garili ay ka baxeen de xoojin bay rabtaa meeshaas in ciidan la geeyo kuwa laftooda la soo xoojiyo waxyaabahaas laga hadlayo dawladda federaalku ay u soo dirto ciidamada ay ku sii gureyso gobolo gaar ah oo waxa weeye galguduud iyo waxa weeye shabeelada hoose iyo Hiiraan ay ku sii gureyso de waxa weeye ciidamadu dalka oo dhan bay ciidan u yihiin in la keeno degmada ceel waa ciidan federaalka taas aan codsano waana wax jira oo baa u baahan in la keeno waa rabnaa way joogan ciidamadooda ku aftirsado Jubaland waa joogan laakiin kooyo 12 kaasoro ama 13 kaasoro ciidamada ugu soo xoojiyay ma jiraan waa kuwa anaga oo degmada oo joogay oo haraagii kamaanka ahaa weeye wax joog ee dadu waa sideedii ciidankina waxa weeye waa uu dhaw yahay anaga darawishnada meesha joogtay admisnada weeba ka baxday oo deewaa ogeydan oo dawladda federaalka saraakiil ka socotay iyo rag baa tagay taliyala waxaana ma aysan keenin federaalka haddii ma garanayno hadda arintaas ayada waxa ay federaalku ay u buuxin lahayeen meelahay admis ay ka baxday sababtoo gobolada kale ama isteediyada kale waa la geeyay deegaanno iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Jubaland ayaa iminka la qorsheynaya in ay gaaraan ciidamada maamulka Jubaland ee daraawiishta iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka si amnigooda loo xaqiijiyo cal waaq ayaa qayb ka ah deegaanada la doonayo in xilligan loo diro ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubaland iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka Soomaaliya si gacan ku haynta magaaladaasi ay u xaqiijiyaan.